shacabka ku nool degmada Eelbuu haya waxay cabasho ka muujiyeen cunno ay keentay hay'adda WFP ayna u qaybisay dadka degan deegaankaasi sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyeen Axmed Canshuur. Odayaasheyga nabadoonnada iyo waxgaradka ku nool magaalada Eelbuu ee gobolka Kanisanaaga ayaa hay'adda cuntada adduunka ee WFP waxay ka codsadeen xaruurka haatan socda in loogu beddelo raashinkii hore ay u qaadan jireen dadka danyarta ee ku nool degmada Eelbuu gobolka Kanisanaaga. Umar Ciise Dhaayo oo ka mid ah waxgaradka degmada Eelbuu gobolka Kanisanaaga oo madasha guuraysta furay ayaa waxa uu sheegay in dadkii kaarka WFP cuntada adduunka ku qaadan jiray raashinkii ay haatan ku soo beereen 300 oo qoys oo kale oo barakacyaala oo haatan soo galay degmada Eelbuu gudaheeda. waana kan isagu arrimahaasi arrimo kale soo jeedina abaaqaas aan ugu dirayno hay'adda WFP. WFP waa muddo saddex sano ahba waxna siinaysay raashin quudin ay siinaysay ka bixinaysay degmada Eelbuu. way ku maadsan tahay saddexdaa sano ay ka bixinaysay quudinta, laakiinse waxaanu ka codsanaynaa haddeer duruufo jira awgood, waxaanu ka codsanaynaa inay hadhuurkii naga beddesho ay noo keeni jirtay hadhuurkaas oo duruufo badani ay jiraan, dadkii odayaasha waayeelka ah oo aan cuni karin, caruurtii oo aan cuni karin, adigu dadka dhallinyarada oo dhexe unbaa cunta. marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adda WFP inay hadhuurkaa noogu beddesho raashin oo naga beddesho. waxaan kaloo ka codsanaynaa hay-adda WFP hadda ka hor markii la qorayay Eelbuu loo qorayay dadka oo kaadharka la siinayay Eelbuu waxay ahayd 500 bay lahayd, 500 adigu 17 baa kaadh baa la waayay oo aan kasoo bixin hay-adda WFP. intii kale waa soo gaadhay oo dadka waa haystaan, waana ku mahadsan yihiin keenista ay keeneen. marka waxa weeyaan waagaa waxa dhacday tirada naloo keenay oo Eelbuu oo yarayd, tirada Eelbuu la keenay waa tiro yar bay ahayd oo markaa oo dadkii ku filnaan weyday oo dad baahan oo fara badan oo qatanay ay hadheen oo dad baahanaha oo saboola ay hadheen dadkaa hadhay iyo dadkii soo barakacay oo soo ceydhoobay inay u keenaan kaadhadh cusub oo tiradii hore lagu soo kordhiyo, dadkaas oo aanu ku qiyaasayno deegaanka hadda ku soo biiray oo barakacayaasha iyo dadkii hore oo harsanaa oo danyartaa, dadkaas oo isku noqonaya 300 oo qoys oo aanu ku qiyaasnay. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaa mahad iska leh marka hore ilaahay halkan keen isugu keenay dhammaanteen halka keen isugu keenay magaalada Eelbuu. Eelbuudiisanaag weeye, Eelbuuyaas waa badan yihiin, waa Eelbuuhiisanaag. waxaan leeyahay halka odayaasha fadhiya nin walba teetalku ku fadhiyo iyo culimadaba iyo xarhuur iyo alaab la socota waa fiican yahay, raashin buu ahaa fiican, laakiin ma wada anfacayn dadka sida dadku wuxuu leeyahay, dad bukaanu leeyahay, waayeel buu leeyahay, caruur yaryar buu leeyahay. dad anfacayaana waa jira, dadkan badidaysa inay raashin noo soo deeyaan ama lacag iyagu hadbaanu leenahay. intaa ka bacdi waxaanu codsanaynaa sida odayaashu u sheegeen in haruur baanu muddo 9 bilood iyo meelahaas qaadanaynay iyo waxyaalo la socda in nalo ku bedelo raashin barialinaya. marka koowaad hay-adda WFP, marka labaadna waxaan mahadcelinayaa injoogii hawsha tan waday ee suurtagelinayay in hawsha tan ay socoto min degmo ilaa tuulo, nala shaqeeya, noo yimaada, hawsha noo fududeeya ee la yiraahdo Sakaado. Sakaado waa injoo aad iyo aad u firfircoon badan, waana u mahadcelinaynaa sida uu la shaqeeyo bulshada. iyodadkii iyagu ku qaadan jiray kaarka WFP raashinka ee markaasi ku quudan jirtay magaalada Eelbuu gudaheeda ayaa waxa ay sheegeen in ay hore kaarkoodii ugala qaadan jireen ilaa iyo 5 qoys oo kale, ayna markaasi haatan ku soo beereen dad aad iyo aad u fara badan oo ay kula quutaan halkaa kaar oo keliya. culayskaasina dul saaran yahay, waxayna ka codsadeen hay-adda cuntada adduunka ee WFP in ay markaasi raashinkaasi ay ugu beddesho xaruurka iminka ay qaataan si ay qoysaskaasi taagta daran ayagu wada filaadaan. hadda anigu guri xaafadda qoyska ka tirsanahay, dad reer miya baanu hayno, family badan, halka kaar oo xaafaddii aanu qaadan jiray ilaa 4 reer oo 5 reer oo isiyo oo qaybina miyi joogtay, qaybina awal magaalada ku xidhaysan baa isticmaalaya oo ka faa'iidaysan jiray. haddana sidii kuwa kala soo kordhay oo waqtigii dadkii abaartii sima
ميجي وحي أي كذا ما يصير حتى هذا الصخر اللي هو غني يعني مقالة الدنيا بلاد أخرى بلاد بلللوري هاي. وقدم بيتي دوق الدقمة علبو أحمد علي سلاط أي سوق بجبي مناسبة ده أو كعسة ده إن صدق هذا بقوله قيس يقول بكوها تنشيتك كسر شرسو شيء أي مركزي هاي ده أنت ده دون كي دبليو إف بي أي دي وان جلسون وسمسو كارا أي مركزي راشن كقوديسو. وبيتني وعيش خير غبا وعيش شرورة وعيش مراءة وعيش دواء لكن ما تدري هذا عيالك تهي هذا وايلك تهي هذا تدك بوكي تهي هذا ما توه الأرجل تهي ما نقولين مهرنا شاشن هان أنو الأرجلين أو برن وأحمد عبد الله عيسى أحمد عاشور تلفزيون كعالم قاسم مانو يوستيفي دقمة علبة قبل كسناك